Somaliland waa markii ugu horeysay ee xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi ay soo saarto waraaq lagu joojinayo shirarka beelaha ee la qabanayo sida lagu sheegay waraaq maanta oo isniin ka soo baxday xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa lagu sheegay inaanay xukuumadda ogolayn shirarka beelaha ee lagu qabanayo hudheelada iyo guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex warqadan ayaa fariin loogu diray ciidamada amaanka ee booliisku inay joojiyaan dhammaan shirarka ay qabsanayaan odayaasha dhalinyarada iyo cid kasta oo magaca beel ku shiraysa haddii aanay fasax ka haysan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi warqadani ayaa waxay ku soo beegmaysaa shir ay ka tashay ahaa oo maalinta berri ah ay taariikhdu tahay 12/10/2022 ay magaalada Hargeysa u ballansanaayeen dhalinyarada beelaha gobolka Hawd iyo Koonfurta Hargeysa iyadoo ay ergeed iyo dadkii ka soo qayb gali lahaa la diyaariyey ayaa waxa maanta la soo saaray warqadan lagu joojinayay in la qabto shirarka noocaasi ah haddii aan fasax laga soo qaadan xukuumadda telefishinka caalamiga ee gobnimo TV ayaa waxa uu xiriir la sameeyay xubno ka tirsan guddida qabanqaabinaysa shirka ayaa ka tashiga dhalinyarada beelaha gobolka Hawd iyo Koonfurta Hargeysa waxaanay noo sheegeen inay ka xun yihiin in lagu soo beego warqadan shirka noocan ah lagu joojinayo waxaana gobnimo TV u xaqiijiyeen inay qabsanayaan shirkooda ayaa ka tashiga sidoo kale beelaha Koonfurta iyo gobolka Hawd ayaa hore u shaaciyay inay qabsanayaan shir ay ka tashiya oo ay beesho iskugu imanayso shirka dhalinyaraduna uu yahay mid ka soo horeeya shirkaasi weyn ee beeshoodu qabanayso sida ay sheegeen guddida qabanqaabadu dhawaan ayaa ahayd markii guddida qabanqaabada shir weynaha ay ka tashiga beelaha Ciise Muuse laga horjoogsaday shir wacyigelin ah oo ay ku qabsanayeen hotel Daalo ee magaalada Burco iyadoo xilligii shirkaasi loo ballansanaana laga war helay ciidamo isku gadaamay hotel Daalo oo diiday in guddida qabanqaabadu gudaha u gala isla markaana ay xukuumadu joojisay shirkii wacyigelinta ahaa taasi beddelkeedan ay guddidii shirkoodii wacyigelinta ay u beddelay hoolka beesha awal bari ee magaalada Burco isla markaana ay ka cadhaysiisay guddidii salaadiintii odayaashii iyo aqoonyahankii kale ee shirka waday waxaa xusid mudan in shirkaasi ay ka tashiga ee beelaha Ciise Muuse loo ballansan yahay inuu qabsoomo 20/10 ee aynu ku jirno ee sanadka 2022 waxaanay guddida qurba joogta ee qabanqaabinaysay shirku ku ballanqaadeen in shirkaasi lagaga tashanayo aayaha beesha Ciise Muuse xukuumadda madaxweyne Biixi oo isu diyaarinaysay doorashooyinka soo socda ayaa waxa la rumaysan yahay inay sasi cabsi xoogan ka qabto shirarka beelaha ee ayahooda kaga tashanaya iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi lagu saloogay nidaamka cadaaladeed ee u qaybiso kuraasta xukuumadda ee xaq loogu leeyahay iyo mashaariicda dalka oo siyaasiyiin badan iyo aqoonyaha badan ee xukuumadda ku dhaliila in lagu naasnuujiyo dad gaara isku soo wada duubo shirarka la joojiyay ayaa dadka siyaasadda rogrogo ku tilmaameen inay dadka sii kicinayso oo taageerada xukuumadda ee bulshada ay sii fogeynayso isla markaana waxay sheegeen in xukuumaddii ka horreysay xukuumadda madaxweyne Biixi ay beeluhu shirarkooda ay ka tashiga qabsan jireen iyadoo wax fasax aanay ka haysan xukuumadda waxaanay tilmaameen in beelna looga baqi karin wax nabadgelyada wax u dhimaya isla markaana arrinta xukuumaddu ku joojinayso shirka ay tahay baroortu orgiga ka weyn.